sidan la socono 22 xisbi ee mucaaradkaahi waxa ay warqad u qoreen wasaaradda arrimaha gudaha ay ku ogeysiinayaan in maalinta khamiista 12ka bisha uu jiro isu soo bax weyn oo salmi ah oo shacabka reer Soomaaliland ay isugu soo baxayaan lixda gobolba hadii la yiraahdo insha Allah si ay dareenkooda u muujiyaan xukuumadana ugu sheegaan fariin ah inay shuruucda waddanka ku soo noqoto doorashooyinka waddankana ay qabato oo aan xilka waddanka xoog iyo jujub lagu haysan karin waxa wasaaradda arrimaha guduhu ay saaka warqad u soo qortay labada xisbi ay ku dalbanayso kulan ay ku yimaadaan maxaan ku raadaa wasaaradda arrimaha gudaha harto warqada aanu anagu qornay waxa la yaalay wixii sharciigu naga rabay wixii baadil iyo kibir iyo halkiis laakiin waxa la yaalay wixii sharciigu naga rabay shacabiga Soomaalilandna waa u cadeynaynaa cid walbana waa u cadeynaynaa waanu marnay dariiq kasto oo sharci naga sharciga Soomaaliland u yaala iyo shuruucdeen ay naga rabtay warqadaas aanay ku taala dheedkii baanu sheegnay halkii aanu doonaynaa inaanu ku qabanayna ayaanu sheegnay sabab aanu kulanno oo la isugu yimaado oo maxaan ku dhahdaa ay dadka u warwareejiyaan run ahaantii ma jirto laakiin taa waxaaba ka sii daran iyagoo warqad soo qoray oo leh in aynu kulan isugu nimaadno labada gudoomiye ee xisbiyada mucaaradka ka dalbanayna kulmaan ayaa haddana maanta waxa ay bilaabeen in ay dadka shacabiga ahaa iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaba ay xilxiraan fariintan u direynaa waxa weeyaan kulli dadka inta xiri kartaan xira jeerasha Hargeysa oo dhan buuxiya Mandheere buuxiya siyaad barajeel u buuxiyo wadan ku haysan kari waayo ku xukumi kari waayo wadanka xoogna kuma haysan kartaan dad xirxidhaana kuma haysan kartaan doonista dadkuna xariiq iyo cabrun iskuma taageso ama aqal kale idin la iman ama halka Soomaaliland ku wadaan waynu arki doonaa hadii la yiraahdo insha Allah wa mahadsan tahay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland